sanadku waxaa ka haray 4 bilood. MyBankna wuxuu macaamiishiisa siin doonaa hadiyad qaali ah inta lagu guda jiro 4 bilood. Bangiga caalamiga ah ee MyBank Limited ayaa shaaciyay inuu fursad dahabi ah siin doono macaamiishiisa ku xiran 4 bilood ee ka harsan sanadkan sii dhamaanaya ee 2022. MyBank Limited ayaa macaamiishiisa waxa uu siin doonaa hadiyad qaali ah oo ay ka mid yihiin moobilada smartphoneska sida iPhoneska iyo Samsungka, iyo sidoo kale TV-yada screenka ah iyo hadiyada kale oo qaali ah, kuwaas oo loogu talagalay macaamiishiisa ugu isticmaalka badan applicationka MyBank sida adeegyada bill payment, QR code, merchant payment, adeegyadaas oo lagu tukaameysto, iyo sidoo kale Airtime top up oo ka mid ah adeegyada loogu isticmaalka badan yahay MyBank. Dhanka kale, hadiyadaha labaad ayaa la siin doonaa macaamiisha ugu isticmaalka badan Mastercard-ka MyBank, gaar ahaan wax ka iibsiga online-ka ama e-commerce purchase. Waxaana hadiyadaha lagu bixin doonaa ka mid ah tigidka socod iyo soo noqosho labadaba isku ah. Qofka ku guuleysta tigidkaasna waxa uu aadi doonaa umrada. Waa kuwan qaar ka mid ah howlwadeenada bankiga caalamiga ah ee MyBank oo sharaxaad dheeri ah ka bixinaya qaybaha kale ee hadiyadaha MyBank Limited u qorsheeyay macaamiishiisa ku xiran 4 bilood. MyBankna wuxuu macaamiishiisa siin doonaa hadiyad qaali ah inta lagu guda jiro 4 bilood. Hadiyadaha waxaa loo bixin doonaa 2 qaybood. Hadiyada koowaad waxaa heli doonaa macaamilka ugu isticmaalka badan applicationka MyBank sida adeegyada bill paymentis, TV-ga iyo korontada, QR code merchant paymentis, airtime top up iyo fund transfer. Hadiyada labaad waxaa la siin doonaa macaamilka ugu isticmaalka badan Mastercard-ka MyBank, gaar ahaan wax ka iibsiga online-ka ama e-commerce purchase. Hadiyadaha la bixin doono waxaa ka mid ah ticket go and back oo ku aadi karto umrada, iPhone 13, Samsung Tab, Samsung Galaxy S10 Plus, TV screen, HP ama Lenovo laptop, iyo bilka TV-ga oo ah muddo 1 sano. Haddaba macmiil noqo qofka ugu badan ee adeegsada applicationka iyo Mastercard-ka MyBank, gaar ahaan wax ka iibsiga online-ka e-commerce purchase, oo ku guuleyso hadiyadahaas qaaliga ah oo la bixin doono September ilaa iyo December sanadkan 2022. Bangiga caalamiga ah ee MyBank oo ka mid ah bangiyada dalka ayaa fursadan oo muhiim ah waxa uu u soo bandhigay macaamiishiisa, iyadoona fursadan ay ku xusan yihiin hadiyada qaali ah. Isxaaq Maalin Goobjoog. Ramadaan oo caruurteena soo iskuul ma geyno? Iskuul loo riyaaqo rafaadliye caruurta wax noogu bartaan. Ardada raaligeliya waxbarashadu rasmi tahay. Deegaankeenu ma leeyahay? Al Rahim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada caruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah. Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada caruurta ee Al Rahim. Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Quraan Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, geography iyo weliba history. Waxaa intaas dheer diploma English ah. Fiira gaar ah manhajka iskuulku waxa uu ku baxayaa luqadda Ingiliishka. Assalaamu alaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Al Rahim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuulada kale xifdinta Quraan Kariimka iyo ku dhiirigelinta caruurta waxbarashada. Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaan dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada eber 6 3 7 9 6 6, haddii kale eber 6 4 3 2 9 4.